ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ ود الملك الصندوق دا ونسان كل صدوة برنامجين ورقي سيد عالم كود هذا هنو كل كدا وطان تلفيشا كقارن كتشمري دا سومالي لان حارد يسرح وكل اي هاي مقالة دا هرقي ساعة برنامجين على ابو واحد لسعة تيساني قوة هودي كيسة شامع داود لان كوبلون حبيتي ركوادي برنامج كنا ورجيس كيا كيف يجيب نوع عذر ككوفر سجالة تون وأولي تولي ذا كده مال حبيتها سوى حد دياري ورجيس كدوان إن كستا أو تولي ذا أردن أي كتير ترتشو أح إن أي سيد مانة سو مصيبة ذا كوبر كتير تي أي ملايين توقف كلافة تي هدنا وحرجة سكرب صعدة نيد حمضة كده لنا يسا وركي ودم بي أي كصوب حي oo tilmaamaysa in fiditaanka xanuunka COVID-19 uu weli jiro iyo in aanay meesha ka bixin cabsidii laga qabay in noocyo cusub oo uu ku dhalan roogmay ay dilaacaan. Dr. Sumaya oo madax u ah guddida khubarada sayniska ee hay'adda WHO ayaa wareysi ay siisay wakaaladda wararka ee Bloomberg waxa ay ku sheegtay in ay degdeg tahay haddii loo qaato in xanuunka COVID-19 uu dhammaaday, gaar ahaan marka la eego korukaca dunida oo dhan laga dareemayo ee tirada dadka uu ku dhacayo coronavirus noociisa Delta, taas oo ay sheegtay in ay muujinayso in aanu xanuunku hoos u dhicin. Waxa kale oo ay Dr. Sumaya sheegtay suurtagalnimada in ay soo baxaan noocyo cusub oo dhaawaca waxtarkii tallaalka iyadoo oo ka digtay xawaaraha aadka u sarreeya ee uu ku faafayo nooca Delta, oo ay sheegtay in uu qofka uu ku dhaca uu awood u leeyahay inuu u gudbiyo ilaa 8 qof oo kale. Todobaadkii hore ayaa hay'adda qaramada midoobay ee caafimaadka adduunku ay sheegtay in xanuunka COVID-19 uu galaaftay nafta dad badan oo gaadhaya 4.5 milyan oo qof, iyada oo uu gudoomiye Tedros Adhanom uu intaas ku daray in ay hubaal tahay in tirada dadka xanuunkan u dhintay ay intaas ka badan tahay halka tirada dadka uu ku dhacay oo weli kor u sii socotaana. Markii warbixintan aan qorayay ay maraysay 188 milyan oo qof. Maaddooyin dabiici ah oo laga helo saliidda kalluunka, taasi oo la ogaaday inay xanuuno badan daawo ka tahay. Qodmadaasna waxaa ka faalanaya wargeyska Geeska Afrika. Saliidda kalluunka oo la ogaaday inay tahay fure lagula tacaali karo isla markaana lagula dagaalamo cudurro halis ah oo ay ka mid yihiin kuwa ku dhaca wadnaha, haddaba halkan ayaanu idinkugu soo bandhigaynaa 7 faa'iido oo dhanka caafimaadka ah oo ay leedahay saliidda kalluunka. Waxa ay kor u qaadaa habka difaaca jirka. Saliidda kalluunka ayaa la ogaaday inay la shaqeyso unugyada dhiigga cad ee muhiimka u ah difaaca jirka. Waxay hoos u dhigtaa caabuqa. Maadada omega 3 waxaa lagu yaqaanaa inay u wanaagsan tahay caafimaadka wadnaha, gaar ahaan waxaa lala xidhiidhiyaa inay saameyn badan ku leedahay caabuqa ka hortagga cudurrada halista ah. Dhakhaatiirta ayaa tilmaamay inay saliidda kalluunku inay dagaal adag la gasho ka hortagga cudurrada halista ah sida wadna xanuunka, kansarka, curuuqa xanuunka iyo asaasaqa. Waxa ay dadka ka ilaalisaa isku buuqa amaba cadhada badan. Saliidda kalluunka oo laga helo maadada omega 3 fatty acid, taasoo kordhisa maadada serotonin oo maskaxda bini'aadamka ku keenta inay deganaato. Markay gaadho, waxaanu noqdaa qofkay maadadani ku badan tahay mid dhinaca fiican ka fikira oo farxad badan, noloshiisuna aad u degan tahay markasta. Waxay hagaajisaa caafimaadka maskaxda. Maadada DHA ayaa door muhiim ah ka ciyaarta caafimaadka maskaxda. DHA hooyada ayaa u gudbisa ilmaheeda aan weli dhalan. Daraasado la sameeyey ayaa muujiyey in farqi weyn u dhexeeyo ilma ay dhalaan hooyooyinka isticmaala saliidda kalluunka iyo kuwa aan isticmaalin. Hooyooyinka isticmaala saliidda kalluunka ayaa la sheegay alaaba inay dhalaan ilmo firfircoon oo maskax badan. Waxay hoos u dhigtaa calaamadaha gabowga
دراسد اي سميسي جامعات University of California ayaa lagu sheegay in saliidda kalluunku maqaarka jirka ka difaacdo gabowga waxay sahashaa dhimista cayilka ama baruurta cilmi baaris ay sameysay jaamacadda University of South Australia ayaa lagu ogaaday in haddii qofku uu badsado saliidda kalluunka isla markaana jimicsi ku daro ay kordhayso fursadiisa inuu cayilka iska yareeyo tartamada ugu yaabka badan dunida qormadaasna waxaa ka faallooya wargeyska Fore dalka Maraykanka waxaa ka dhaca tartan kala duwan oo ay qaarkood yihiin kuwa yaab leh waxaana ka mid ah tartanka kabaha ugu fashaxun isla markaasina urtooda ugu saameynta badan tahay dhammaan gobollada Maraykanka ayay tartamayaashu kaga qayb galaan tartanka waxaa lagu qabtaa fagaaraha Times Square oo ku yaala New York waxaa kaloo yaab leh in kooxda garsoorka yihiin koox aad u khibrad ugu leh isla markaasina u siita shahaadooyin caalami ah oo sare waxaana ay u kala sareeyaan urtiga muuqaalka kabaha labadaba khabiirka urta ee tartanka garsoorka waxaa ka mid ah Mr. George oo takhasus sare u leh cilmiga kimistriga kana mid ah kooxaha wado sare ee kala shaqeeya hay'adda NASA Mr. Rachel ayaa guddida garsoorka u sareysa kaasoo haysta shahaadada PhD-da isla markaasina ah khabiir cilmi nafsiga iyo waliba udugga tartamada kaalinta koowaad ku guuleysta waxaa la gudoonsiiyaa jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan $210,000 tartankii ugu dambeeyay waxaa kaalinta koowaad galay wiil lagu magacaabo Connor oo ka socda gobolka Alaska waxaana ka iyo kabaha urta iyo walaal muqaalka xun ee uu ka qayb galay tartankani isan edow waxaad oga shaqeysa beerta xayawaanka lagu xanaaneeyo waxa ay siisay talooyinka guusha iyadoo u sheegtay inuu sameeyo isagoo kabaha si xidhan hawlaha kalluumaysiga taasi oo sababtay in cagihiisu ay keenaan ur aad u xun oo la nacab yahay waxaa kaloo wiilkan la siiyay abaalmarin ah inuu laba maalmood joogo New York iyo abaalmarinta kabaha dahabiga ah si urta lugihiisa ay uga baxdo oo nadaafadda caguhu ay u soo noqdaan dhagartii ugu weyneed ee taariikhda dunida qormadaasna waxaa diyaariyay wargeyska Dawan kadib Paris dhammaystiran oo muddo 54 sannadood ah socotay xafiiska dambi baarista federaalka Maraykanka ee FBI waxa uu xulay baaritaankii rasmiga ahaa ee lagu daba jiray nin aan la aqoonsan oo magaca dambi baaristu ula baxday yahay DB Cooper 24 November 1917 waxa uu hawada waqooyiga galbeed ee Maraykanka gaar ahaan gobollada Portland, Oregon, Seattle iyo Washington ka aftoobay diyaarad Maraykanku lahaa oo uu nooceedu yahay Boeing 777. In diyaaradu aftoobay wax cusub ma ahayn, laakiin arrinta hal xiraalaha ku noqotay taariikhda ee aan weli la furfurin waa jawaabta su'aalahan waa kuma ninkan uu sirdoonku ula baxay DB Cooper waa maxay sababta uu diyaaradda u aftoobay sidee uu ku baxsaday Cooper waa magac loo bixiyey nin aan weli la aqoonsan afartanaad ku jiray habeenimadii ciidda mahadnaqa ee Maraykanka sannadkii 1917 ayuu iibsaday tigarka diyaarad ay lahayd shirkadda Northwest Airlines oo duulimaad tirsigiisu ahaa 305 isaga oo u gooshayay garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Portland oo uu joogay iyo gobolka Seattle waa masaafad aad u yar oo 30 daqiiqo oo keliya diyaaradu ku qaadato goor hore ayaa uu diyaaradda fuulay isagoo fadhiisay kuraasta ka dambaysa qolka laga hago muddo gaaban kadib markii ay kacday ayaa uu kacay waxa aanu waraaq u dhiibay mid ka mid ah hablihii adeegayaasha diyaaradda ahaa gabadhani muhiimad ma ay siinin warqadii uu u dhiibay oo iyada oo aan akhriyin ayaa ay jeebka gashatay waxa ay u fahantay in warqadda uu ku qoran yahay lambarka taleefanka ninkan ganacsadaha ah oo haasa wadoonahi Cooper waxa uu arkay in gabadhii aanay warqadda akhriyin kadib iyada oo ag maraysa inta uu dhagteeda afka ku dhaweeyey ayaa uu ugu xanshashaqayay marwo waxa fiicnayd inaad akhrido warqadan aan kuu dhiibay ka hor inta aanad jeebka gelin waayo waxa aan haystaa bambo warqadan ilaa maanta lama garanayo waxa dhab ahaan ku qornaa waayo markii dambe ayaa uu dib u qaatay laakiin sida ay sheegtay gabadha adeegtada ah oo markii uu u sheegay akhriday warqadu waxa ay